ururka hiil caafimaad oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer oo kaashanaya dowladda hoose ee degmada Burco ayaa si rasmi ah magaalada Burco saaka uga bilaabay hawlgallo lagu xoojinayo kor u qaadidda nadaafadda iyo badqabka bulshada. Waxaana hawlgalkan ay iska kaashadeen ururka hiil caafimaad iyo wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ay saaka bilaabeen inay buufiyaan gaadiidka tigaha ee u kala baxa xaafadaha magaalada Burco, iyagoo sheegay in hawlgalkani ay wadi doonaan muddo 7 cisha. Xubno ka tirsan ururka hiil caafimaad Kaysa Cali oo ka socday wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa si wada jira bulshada ugu diray fariimo kala duwan, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan: maanta anagoo kaashanayna gudoomiyaha tigaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Kaysa Maxamed Cali, Kaysa Maxamed Cali oo ah gaarsiimaha guud ee gobolka ee health service-ka, anagoo muddo buufitaan wadano 7 cisho habeen maalin subax, anagoo saaka soo istaagnay 6 subaxnimo ilaa hadda ku sii sid 12 toban buufitaanka wadno. Waxaan buufitaanka ugu horeeya ka bilownay qaybta Sharmalka, gaar ahaan Group C, anagoo berrin ku xigsiin doona Group A, B sida gobolka istaan kasta saska tigaha tagaasida ugu buufin doono. Anagoo buufinay tigaha Jarmalka ee Group C, runtii gudoomiyaha iyo iskaashatada tigaha aad bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah haday noqoto basasleyda iyo haday taksileyda noqoto iyo baabuurta transportation-ka ee gobolada u kala baxda inay sida tigaha maanta maxay tahay noo soo dhaweeyeen, iyaguna inay noo soo dhaweeyaan. Ururka heer caafimaad, wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, baahda iskaashatada tigaha ee Jarmalka iyo jaamacadda waan buufin sameynay. Kulay ururka horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda iska rabsanaya waxay gelayaan oo 7 cisho socon doona oo lagu buufin doono dhammaan tigaha magaalada Burco, basaska iyo hudheelada. Marka kulay bulshada waxaan dareynaa inaanu tika soo buufinay ay taa tahay ay sidato astaanta ay sidato tii laga wayna amar dama laga saaraya. Magacaygu waa Mustafa Xanoox, waxaan ka mid ahay gaadiileyda ka shaqeysa iskaashatada gargaar. Waxaa maanta noo yimi wasaaradda caafimaadka iyo ururka hiil caafimaad oo sugan oo tigihii loo buufiyey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay saay tiguhu buufiyeen gaadiidkoodii basleedii lahoo buufiso. Waxaanu buufinay, aanu ka shaqaynay tigaha gaadiidka oo ugu badan gaadiidka dadka qaada magaalada dhexdeeda u kala goosha. Ujeeddada buufiska waxaa looga jeedaa yani ka hortagga cudurkan, oo maadaama cudurkeenu ka hortageyno haddii ay dhacdo qofkee cudurkii soo haya ama incubation periodkii ku jira uu tigaha fuuro uu qabsado biraa. Yaanu ka hortagnay, aanu biri iyo wixii buufinay sidaan cudurka loo kala qaadin, sidoosami noola shaqeeyaan. Arrintaana waxaa gacan lagu siiyey oo aadna loo shaqeeyey tegtiina diida dowladda hoose. Kan heer caafimaad iyo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda hoose waa hal tiim weyn. Saddexda marka la isu geeyo waa hal tiim. Waxaan ka wada shaqeynaynaa dhammaanteeba. Ilaahay baa caafimaadka hayee, inaynu ilaashano caafimaadkeenna oo dadweynaheena wacyi gelino oo aynu ka wada shaqeyno. Ilaahay nooma keeno xanuunkan aafaadka adduunka oo dhan ka qaylisiiyey. Ilaahay raxmaanka ah inooma keeno. Marka qof kasta oo muwaadin, hadduu gaariga tigta wato iyo hadduu bas wato iyo hadduu gaari kasta wuxuu wanaag u baahan yahay, maadaama gaadiidkii dadweynaha uu yahay in isaga laftiisa la buufiyo oo la ilaaliyo waa muhiim. Maaha in goobaha sariibadaha iyo biyo fariisinada iyo wixii la mida un in la buufiye, meel kastoo populationku joogaba waa in la buufiyo, waa daruuri. Waxaan isa ku wacyigelinaynaa dadka reer Burco, weli waxaan laga waantoobin ururkii. Ha laga daayo ururka, ha layska daayo ururku. Waa waxa keenaya xanuunada ilaahay inooma keenay subxaanahu watacaala. Ilaahay waxaynu ka baraynaa Allah inooma keeno. Meelaha dadku isugu imanaya waa mamnuuc. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.